hal qaniyo taasoo sababi karto 100 dhimasho. Ma ka baxsan kartaa makhluuq aan lagu lahayn balse koorad badan gaari socda. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhow fahamka nolosha. Maanta waxaan u dhungalaynaa 5 mas iyo abeesa ee ugu sunta badan dhulka, iyadoo aan ka helayno xigmado rabbaani ah iyo awoodda Ilaahay ku abuuray makhluuqaadkan. Halkan waa kanaalkeena cusub ee fahamka nolosha. Waxaan kusoo gudbinaa xaqiiqooyinka iyo xogta caalamka. Subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga. Waxaan safarkeena ka bilaabeynaa maska loo yaqaano Coastal Taipan oo ka mid ah bahda ku nool xeebaha dalka Australia. Maskan oo ah mid orod badan wuxuu leeyahay ilko dhaadheer oo sun wata. Markuu isdifaacaya kama cabsado weerarka. Waxa uu qofku qaniinaa 2 ama 3 jeer oo isku xigta asagoo dibnaha ka shubayo sunta lagu magacaabo neurotoxic, taasoo shaqada ka joojisa habka neefsashada. Haddii aan la daaweyn, dhimashadu waxay ku imaan kartaa saacad ama 2 saacadood gudahood. Tani waxayna xasuusinaysaa sida nafta aadanuhu ay u tahay ammaano yar oo hal biraqsi lagu waayin karo. Abeesada afraad ee ugu halista badan waa abeesada lagu magacaabo Rascalis Viper oo ka mid ah bahda ku nool qaaradda Aasiya. Abeesadan oo leh dhumuc weyn waxay ku dhumataa dhulka. Inkasta oo aynan ahayn tii ugu sunta badneed xagga awoodda ama cabirka sunta, balse waa tii ugu dhimashada badneed aadanaha. Sunteeda waxay sababtaa xanuun aad u daran, burbur ku yimaado unugyada jirka, iyo kaliyaha oo shaqada toos u joojiya, iyadoo dhimashadu ay ku imaan karto muddo 1 saac ah. Haddii aad intaas soo gaartay, aan ku wada salino xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maska saddexaad waa maska loo yaqaano Eastern Brown Snake oo ah mas laga baqo awoodiisa cabsida leh marka uu caroodo. Maska oo laga helo Australia ayaa ah sababta ugu badan qaniyada dalkaas. Marka uu cabsado ama la khalkhalgeliyo, waxa uu weerartaa si aad u xun. Suntiisana waxay dhiigga ka dhigtaa mid xinjirooba oo istaaga, taasoo sababta in wadnaha tartiib shaqada u joojiyo, iyada oo dhimashaduna ku imaan karto 1 ilaa 2 saac gudahood. Midka labaad waa maska madow oo loo yaqaano Black Mamba oo ah maska ugu dheer uguna orodka badan qaaradda Afrika. Waa mid ka mid ah masaska ugu orodka badan dhulka. Mana aha oo kaliya inuu sun daran leeyahay, balse waa mid aad u weerar badan. Suntiisa waxa uu ku weeraraa habka neerfaha. Qaniinyadiisana waxay kugu sababi kartaa dhimasho inta u dhaxayso 5 ilaa 40 daqiiqo gudahood haddii aan daawo degdeg ah la helin. Ugu dambeyntii, nambarka koowaad waxaa ku jirta abeesada lagu magacaabo Island Taipan oo loo aqoonsado inay tahay tii ugu sunta badneed dhulka oo dhan. Hal qaniyo oo kaliya oo ay bixiso waxay leedahay sun ku filan inay disho in ka badan 100 nin oo qaangaar ah. Subxaanallah, nasiib wanaag, abeesadan waxay ku nooshahay deegaano fog oo ka fog aadanaha. Allah wuxuu u sameeyay hab ay ugu fogaato dadka si aanay dib u geysan. Walaalayaal, masaska iyo abeesooyinka iyo dhammaan makhluuqaadka kale waxa ayna barayaan awoodda weyn ee Eebba subxaanahu wa tacaala, sida wax kasta loogu abuuray qiyaas iyo xigmad gaar ah. Subxaanallah, 5tan tee ugu muuqata tii ugu cabsida badneed. Haddii aad garanayso 5tan aan sheegnay mid ka sii daran, fadlan nagula wadaag qaybta faallada. Saaxiib, haddii intaan la soo gaartay, fadlan akoonka subscribe video like saar noona sii share garay mahadsanid.